daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya shabaab inay weerar culus ku qaadeen halkaasi. Macawisleydi maalindhoweyd xasuuqday ayay isku dayeen al-shabaab inay kasoo arsadaan, isla markaana duelka jaralaqsi ee degmadaasi gobolka Hiiraan ay halkaas waxyeelo kasoo gaartay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa macawisleyda. Al-shabaab oo dad badan ku dilay gobolka Hiiraan iyo ciidamo Itoobiyaan oo isaga baxay halkaasi. Ururka al-shabaab ayaa shalay galab 5 ruux ku dilay deegaan lagu magacaabo Duufaamo oo hoostaga degmada Jallaqsi ee gobolka Hiiraan una dhow degmada Buuleburte. Al-shabaab ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday gabaldhicii shalay galabtii deegaankaas oo ay maamulaan dagaalyahanada macawisleyda oo maalin dhaweed juf ka soo dhigay ciidamada al-shabaab oo dagaal ka dhan ah al-shabaab ka wada gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ee Hirshabeelle. 5 qof ay dileen al-shabaab ayaa 3 ka mid ah waxay ahaayeen macawisleyda, halka 2 kalena ay ahaayeen dad shacab ah sida ay sheegeen dadka deegaanka ku nool halkaasi. Maamulada deegaankaas ayaa muddo kooban gacanta u gashay al-shabaab, balse wararka ay xalay laga helay magaalada Jallaqsi ayaa sheegaya inay isaga baxeen kadib dhaqdhaqaaqyo xooggan oo soo wajahay ciidamada al-shabaab, isla markaana macawisleyda markii ay halkaasi ay ka baxeen ayagoo doonaya inay soo rogaal celiyaan, isla markiina shabaab maqleen, deetana shabaabkii dib u carareen. Weerarka ay al-shabaab ku dileen dadkaasi gaaraya 5 ruux ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay gobolka Hiiraan ay isaga baxeen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda Itoobiya oo la sheegay inuu u dhammaaday waqtigii howlgalladaasi Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa banneeyay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Mana jiraan ciidamo lagu beddelay oo degay saldhigyadii ay ka guureen, waxaana shalay xaflad sagootin ah ciidamadaasi loogu sameeyey magaalada Baladweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Taliyaha guud ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM Tigabu Yilma, oo ah nin Itoobiyaan ah, taliyaha qaybta 4 ee ciidamada AMISOM iyo sidoo kale madax hay-adaha miina baarista qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa xafladdaasi ka qayb galay. Shalay ayay ahayd markii xafladda loogu dhigay Baladweyne, isla markaana iskaga horeeleen qaybo ka mid ah saldhigyada gobolka Hiiraan. Al-shabaab ayaa doonaysa markaan inay saldhigyadii ay baneeyeen ay kusoo weeraraan. Dhinaca kale, macawisleyda oo saddex maalin ka hor al-shabaab ku weerartay Luuq Jello, isla markaana ay juf ka soo dhigeen, isla markaana ay kasoo qafaasheen baabuur aad u waaweyn, ayaa hadda waxay soo rogaal celiyeen shabaabkii gaadmo kusoo qaadeen, isla markaana deegaanka gacanta kala wareegeen, isla markiina dib iskaga soo cararay al-shabaabka. Halkaan naga daawanaysaan waa calansida media. Wararkii ugu dambeeyay, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo. Naqo qofka ugu horeeya ee daawad warbixinada aan soo dhigno.